kulanti wacan dhageystayaasha nagala socota idaacadda waddanka ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha soomaaliya iyo caalamka waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ayaan la geedi afra qodobadana waxaa ugu waaweyn madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo xariga ka jaray dhisme ay iibsatay safaaradda soomaaliya ee washington ismaaciil cumar geele oo war ka soo saaray loolanka kala dhexeeya kenya guddoomiyaha ismaamulka koonfur galbeed oo awooddii ka qaaday xildhibaanada koonfur galbeed amarna dul maraykanka oo xayiraad ku soo rogay soomaali uu ku jiro shiikh caan ah dowladda federaalka soomaaliya oo guulo ka gaartay howlgal ka dhan hargagixisada duqa muqdisho oo la kulmay safiirka maraykanka u qaabilsan soomaaliya dhallinyaro soomaali ah oo doonayay in ay galaan yurub oo haatan la dejiyey afrika iyo amaro lagu soo rogay shirarka ka dhacaya baydhabo u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan dulmigu waa reebo yahay haddaad tahay tacadab ah bulshada isku duuban iyo dayo dowladdeena wacan nagu dayo walaal nagu dayo ninkii hore ii dago barkala been ha igu dayi iminkana madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa galabnimadii jimcaha markii ahayd afarta galabnimo xilliga saacadda bari ee maraykanka xariga ka jiray dhisme cusub ee safaaradda soomaaliya ee maraykanka leedahay dhismaha oo ku yaalla adreska la yidhaahdo 1609 oo washington dhexbartamaheeda 2008 ayaa waxaa dhowaan iibsaday soomaaliya wuxuuna horay u ahaa safaaradda colombiya ee maraykanka waxaa furitaanka dhismaha oo ku yaalla bartamaha washington d c xariga ka jiray madaxweynaha dimuqraadiga ee federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka yimid magaalada new york oo uga qayb galay shirkii golaha guud ee qaramada midoobay madaxweyne farmaajo oo ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay soomaaliya inay safaaradda ugu dambeyn degan tahay guri ay leedahay dowladda soomaaliya kadib 10 sano oo ay deganeed dhisme kira ah waxaa markii ugu horreysay ee safaaradda soomaaliya ee washington ay degto dhisme ay soomaaliya leedahay waxaa horey u jiray guriga safiirka dhanka kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa ka hadlay tartanka ay dowladdiisu kula jirto dowladda kenya ee ay ku aadan kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada midoobay madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood aysan wanaagsanayn in uu xumaado sabab la xiriirta tartanka kurigaas amaba kursi xun oo mataqaana sanadkiiba hal mar ay helayaan madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey qaar ka mid ah waddamadii ka tirsanaa midowda afrika kuwaas oo ay kenya ugu codeeyey 12-kii bishii agoost in ay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay geella ayaa sheegay in dowladda jabuuti aysan weli tanaasulin oo ay sugayso inay golaha ammaanka ugu tartanto kursigaasi hadalkan oo ku sheegay madaxweynuhu waraysi uu siiyey idaacadda v o laanteeda ku hadasha afka soomaaliga ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu kaga hadlo kursigaasi oo ay kenya kula tartamayso dowladdiisa dhanka kaleeto xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi koonfur galbeed ayaa lagu amray inaysan wax mooshin ah ka keeni karin xukuumadda cabdilcasiis lafta gareen ahna guddoomiyaha ismaamulka koonfur galbeed kadib kulan maanta la isku yeeray ee guddoomiyaha ismaamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafda gareen oo maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada baydhabo qada sharaf ugu sameeyey dhammaan xildhibaanada maamulka ayaa ku amray inay shaqadooda ay si kumeelgaar ah u sii wataan maadaama uu dhammaaday waqti xileedkoodii mudaysnaa oo aysan isku howli karin mooshin ka dhan ah xukuumaddaasi xildhibaanada maamulkaasi koonfur galbeed oo u dhammaaday waqtigii xilhayntooda ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa raadinta in loo sameeyo waqti kordhin waxaana uu olaolaha ee lagu raadinayay waqti kordhintooda hormuud uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka cabdulqaadir shariif shiiquna maya dhanka kaleeto dowladda maraykanka ayaa xayiraad ku soo rogtay
دور قف او سومالي كنيانا ايقار كله او سومالي سبب الحريرة ان اي تاغيران كوحا ارقاقه سدا واحدة مالية دا مرايكن كايا سيدو كالشيكتاي ان اي لو وريقي دون توحانتي دا دات كان اسلامار كانا كان ممنوع دي دات كان مرايكن كا ان اي وحرير مالية دا اهلا سميان شخصيات كان ليس كا دات كان لحيري اما بها لحيري ايا وحا كجيرا شيق عان كا شيق حسن حسين آدم وحا سيدو كالكم دا شيق حسن عمر حسن مهد عمر ايو حسن مهد داد كان ايا دمانتو دا سوماليكين يان وحا سيدو كالليسك كجرا عديل فتاح ابوكر عبدي اولو يقانو مهاجر موسى او اهموادين سوماليد او دقن مقالة دا منباسا دمان هانتيدا داد كان اي كوليهين مرايكن كا حديب اي جرتو ايا لحنبي دولة دا مرايكن كا ايا سيدو كالليسك مدو قدرتي هاي أدى الحرامين فدقي دوية هاي مقالة دا قارسة واحدة مالية دا مرايكن كا ايا بيشي أبري الحيرات سارتي حليمة آدن علي او اي سوماليكيان تاسو كدي مركي لغو اي دي اني بقولي كنتو كن او دول راي او ديرتي دقال يهانا دا داعش اي كد دقال ما ليبيا سيريا اي برتمها افريكا ايا دا او مارين اي سحوالة دها دانكا كليتو هاول قلكان اي سميين عيدن كا حوق الدالكا سوماليات او كسوغان غوبل كا شابيل هدا هوسي ايال لشيغي ان لغو ديلي حمناكا تيرسان ارقا قحسادا يدو سيدو كلي لوغا قبصدي هوب يا ساند كلي او اي او اديك سنجرين دباتين تا شعب كا سوماليات الا اي ضدبا حمنادو كا تيرسان ارقا قحسادا ايال لغو قاريجيي هاول قلب اللارن او عيدن كا حوق الدالكا سوماليات اي كفوليين بر اي حبنها سي ارقا قحسادا اي كودو او اي كوليهين ديگانا دا جندرشي اي دانان او كاترشن قبل کا شبه لده هوسي اي دو سيدو کلي لغا قبصدي هوب اي رساس افري لبا تنكي ساعدود اي قود دنبيي تاريكو حيين کا قيبت لبي توانك افري لعيدن کا حوق الدالكا سوماليات غانشا لسر حسن آدن حاشي اي او شيغي ورباهين تا دولد دا ان هاول قلقا سي قصارو كو غارسيين ارقا قحسادا هاول قلادا وحا اي كادا عين دانان اي جندرسي وحا انا كو دلني ضدبا كاتيرسان ارقا قحسادا هم نوان كفوراني وحي اسوغو جيران AK-47 BKM سبانو اي الرساس بادان او اي دادكا كو ديباتين جيرين ايو يري لين عاكا ليتو مجيرو وحوار اهو سابسان شريغا شادا دولد كسب حي لين عاسي دقالمياش عاسي ارقا قحسادا بلانكا كاليتو قدوميها قوبل كابنا ديري احنا دوقا مقديشو عمر محمود محمد عمر فيلس ايا لكول ماي سفير كامرايكن كا اوقا بلسن سوماليا او لو يقان الدولان ياماموتو كولان كان ايا كدعي حارون تا سفارة دا مرايكن كا يكوتا لا حرادة حالاني قروان كا دياردها آدان عدب وحانا لابدا نينا اي كاوضا هالين حوجينتا وضا شاقاينتا مامول كاسي قوال كبنادير يا سفارة دا مرايكن كا اسكاشيغا امنيغا عاسمت دا تاغيرا دا مشاريع دا هورمارينيد اريماها باراك عياشا يا شاقا ابوركا تفير كان مرايكن كا اي سوماليا امباسو دولان ياماموتو ايا اوبا لنقاذي قدوميها قوال كبنادير اهنا دوغا مقدشو عمر محمود محمد عمر فيليش انو مامول كيسا كو غراب استاغي دونا برنامج كاستا او لغو هورمارين ايو عاسمة دا مغالا دا مقدشو بلنكا كلاي تقار كمي ده دان يرا سوماليد او دوني يي ان اي غلان دلال كويا لقارة دا يوروب ايا هاتن او غلادي ان لدجي ودن كمي ده دلال كدعا افريكا سوماليدان او انتردو دا لشيغين ايا وحا اي كمي ديهين الا اللحظن يا لح روح او لغا سو رري دالكا ليبيا كواسو هاتن لدجي دولايد كمغالا دا مدح دا اي دالكا رواندا اي كي غالي سوماليدا كميد كا قحوتيغان ايا وحا كميدا هوي اي ابهيستا الملا ببلود هيا دا قرامدا ميدوبة او قابلسان قحوتيغا UNHCR اي دولايد رواندا ايا كوهيشيي ان مهاجرين تاسي لدجي دالكا رواندا وحانا كوحدي اقوه الرئيسي لغسو دولي دالكا ليبيا رواندا واي اقبشي اني قابشو انكا بدن شان بغولو قفو مهاجرين او كوحيرنا دباتوينكا كتاغان دالكا ليبيا كواسو اسكو دي ان اي غاران يوروب مهاجرين تا وحا لغي حارون تا غشورا او دعدا كونفورتا مغالا دا سي عاسمت دا اي كيغالي قرامدا ميدوبي وحا اي شاكتي انكا بدن افركون اي شان بغولو مهاجرين او كوسوغان حريكو يالا ليبيا اي اوبا هايهين ان سي دقدق احالكا سي لوغا سو دابولو ما داما اي نلوشو دا حاليس كو جرتو دانكا كالايتون مزوليين تا كونفور غالبيت ايا كو امري ملكيلياشا هوتيلادا ان اي سان مرتقلين شرر او سان مامولكا كورهينين
ما عدا او جيدادا دابتا اه اي كادن بيسا ارنتان بلسا وحو ايمانيا ايادو دوان او كادا عاي كولان لغو دالي عيي حكومة دا فدرالكا صوماليا او دياشا او كولان كا ياشي ايا وحا اي دليلين يسور استاقي لغو سميي سعودال او سمينا يا شريف شيخ احمد او ربي انو سو علي مسارو مدحوينا شرعيهن دولاد دا صوماليا ايا شركدها دياردها اي تاقي يا كاسمايا كو امرتي اينا اي سوسو ديوانجليان افر لباتن سعكور انت اي سندولين si kastaba ha ahaatee waxa la isweydiinaya qaabka uu ku dhaqan gali doono go'aanka cusub ee ka soo baxay ee ismaamulka Koonfur Galbeed qodobkaasna wuxuu u dambeeyay qodobada idaacadda aan idinku haynay wararka Soomaaliya ee caalamkaba haddii dhageysto wararkeena aad ka hesho fadlan like saar lana wadaag asxaabtaada haddii aadan saaxiib la ahayn saaxiibna la noqo adigoo taabanaya subscribe ta si aad u noqoto dhageystaheena koowaad وحانا أقول دنبان إذن لين نهي دمانتين في أمان الله.